ilmihi hadii culays badan la saaro hadii culays badan la saaro waxay sababaysa in ilmihi wax weeyaan canaad uu sameeyo sidoo kale ilmihi in lagu qalafsanaado waalidow ilmaad ku qalafsan tahay inaad ka doonto inuu kugu dhibirsanaado kugu dabacsanaado qofka doonaysa inuu noqdo isugi رسول كني من يا مولا كني مكو كدشو مدينة نواه وهجرودي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبرامج كني تلمامه دينتا يو حلقة ديكو صابسانا بربارنتا أوبتك حلقة دي تنكو الرئيسي اللي هي طوانات الواتي تطبيع طوانات وحينو كغو هالليني أرضيدا مشكلاتك أما عروتين مشكلاتك كوي ما ضاوي كم تهاي إن واحد برشيت إعلام وايد حلوش يبين كتشرني حالك لو وضحها إن المهنة إن فهنسينه قيمها واحد برشدو إلى ضاي يو قابط واحد برشدو تجيء وحين رشي سكسو كورنيس تاسو أسالي بدل لو شيء كرا أضيق صلا قور رمي كرا لو وقفوا من ده واحد برت من ده واحد برن أنتي سوتشيران إن لو تصوت صلا يلا ده واحد برت ده واحد برن سيو كل دويهين قدر كاستحاد waxaan leenahay ee ardayga waxbarashada jecelisiin kara waxay tahay goobta waxbarashadu waa inay tahay goob waxbarasho wanaagsan waxa la yeeyay waalidow ilmahaaga marka waxbarayso waa inaad ilmahaaga la doonataa goob waxbarasho oo wanaagsan goob waxbarasho oo wanaagsan qaaliba ha noqoto eegin xagga kharashka waxa doonaysa ilmo wanaagsan inuu ku soo baxo wixii wanaagsan baa wax wanaagsan dhala qodobka afraad hadii ilmahaagu dhaco waana dhimaa ho tusta in la dhacay in caadi tahay noloshana ay kamid tahay wax la yaabaan aanay ahayn ee laakiin wax laga rabo ay tahay inuu dadaalo inuu dadaalo ninkii dadaala xaj cabaasna u dhaafa marka inuu dadaalo noloshuna cabqariyadu iyo maskax badnaantu in aanay ahayn hibo ama hibo waxay ka tahay ay tahay wax kooban ee ay tahay dadaal dadka imka adduunka wax ka bedelay ee raadka kaga tagay ee wax soo saaray ee gaal iyo muslim bale marka maskaxaan loo qiyaaso dadka kama maskax badnayn laakiin dadaal badan bay bixiyeen dadaal badan ayay bixiyeen marka ilmaheena waa inuu tusnaa in laga rabo inuu dadaalo ilmihii lagu jeesteeso maaha in lagu ciyaaro maaha in lagu dheeleelo maaha in xaala nafsiya la geliyo maaha qodobka shanaad waa in ilmihii lagu dhiirigeliyo waxbarashada waa inuu hadiyad siinaa waa inuu xaflada u qabanaa hadduu ijaasaad iyo wax qabad iyo waxa weeyaan qur-aan buu xifdiyey qayb kamid qur-aanka xifdiyey uu dhameeyey itixaamka ku guuleystay wuxuu u baahan yahay ilmaha in la tuso waxbarashadu muhiimadda ay leedahay haddii kale waalidow waxbarasho aanad qiimeynahay ilmahaguna qiimeyn maayo waxaan u baahannahay in caruurta loo duceeyo waalid badan waxaad arkaysa weliba hooyooyinka u badan oo caruurta markay waxay doonayaan noqon waa iyagoo habaaraya habaar looma baahna habaarka halkiisa waxaad ku bedeshaa duco ilaahu hagaaji ilaahu wanaaji ilaahu mid ummadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya ilaahu ka dhig ilaahu mid naftiisa anfaca ka dhig ilaahu hagaaji arrimaha dhe ilaahay baa gacanta ku haya waxaan leeyahay waalidow mar iyo laba iyo saddex baan ku celinayaa inaad u ducaysaan caruurtiina sidoo kale waalidow waa inay ogaataan hawshaynu haynaa ee barbaarinta caruurtu waa hawl maaha inta alaab meel la dhigo alaabta halkaad ugu imanayso si aad ugu talagashay fuliso waa insaan wuu isbedbedelaya iraadaad buu leeyahay khawaadir baa ku soo dhacaysa isbedelo badan baa ku imanaya sabir bay u baahan tahay waana ogaataa camaliyadan barbaarinta caruurtu waxay u baahan tahay ubadku waxay kaaga baahan tahay sabir dulqaad bay kaaga baahan tahay maha guri adaysay soo khalaas halkii sii taagnaanaya wuxuu kaaga baahan yahay naftii iyo shaydaankii iyo iraadaadkii insaan wuxuu o dhan baa meesha isbarbariya khayrkii iyo sharkii bay isbarbaryaacaya gaar ahaan waqtigan aynu joogno telefoonku wax walba u fududeeyey ee kii dhashay u isticmaalayo waxaan u baahan nahay in sabir badan aynu muujino hawshayn ku jirna sideeda aynu fahanno qodobka haddaynu intaa ku dhaafno mushkiladka caruurta lagu arko ee waalidku ay ka cawdaan ama indhahagu ay qabanayaan waxaa ka mid ah inay caruurtu madax adkaato waana waxba maqal qof canaada inuu qofkii noqdo maxaa sababa ilmihii haddii culays badan la saaro haddii culays badan la saaro waxay sababaysaa in ilmihii waxa weeyaan canaad uu sameeyo sidoo kale ilmihii in lagu qalafsanaado waalidow ilmaad ku qalafsan tahay inaad ka doonto inuu kugu dhibirsanaado kugu dabacsanaado qofka doonaysa inu noqdo isugi sidoo kale ilmaha in ihmaal lagu sameeyo oo naftiisa iyo daryeelkeedii iyo shakhsiyadiisa dhowritaankeedii in meesha ay ka baxdo waxaad ogaataa taasina waxay sababaysaa ilmihii
إنه عناد نقضاء وحكومة حد كانوا أمر كانوا قانون. سيدوا كله إلمها إلى أنت بدن. يو وحويان هل كان همرين هل كان تجين إنه المه قدرمين وقفس كتره. سدي شنبير قفس لجليه أو كله. تحسن واحد سوابي كرتها إنه المه عناد ونقضاء. حلكم حويه. حلك واحد كم ده إن المه عاطفة دي سي يشخصية دي سي إن لاردسه والله أبطل صوقة شدة أو المها اللهم وشيء تعيل يا حنان يا عاطفة إن المه كادر يا مو إن تعيش سوى كلو حا كم إذا إن انقلب سنان تبضن لجاي رأيه سوى كلا المه دوق الدمو أما عناد ونقطة إن فالعلين تو آني نقون فالعلين وحوي عاطفية نقطة فالعلين مسك حياة أو عقل جبناه ككتميد وأنا هاي عاطفة ديس سواء كل إلمي لو دعيه إن الله صبره إن بهي أساسي جاي إنه كم مرمي مرنا وا إن لقيت شو أبوه وأنا قدر قعد كان وبيح أساسي وبهي إن الله قبنا كره إن دك الله سمايو وإلمي أدرامه إن والدك يدتك سؤيهين تدو كتر سيء هاي بهي سنة كشو أبيه waxa kamida waxyaabaha waxa weeyaan waalidku inta badan ay ka cawdaan dhibaatooyinka carruurta lagu arko inay istilaan gaar ahaan inamada waxa isweydiin la maxaa keenay carruurtu in istilaan guri aanay carruurtu istiiray ama aan isku dhicin dama jiro hadii xadkeeda aanay dhaafina ma aha muqaal xanuun dhahira maradima laakiin maxaa keenay waxyaaba kale waxa kamida ilmuhu uu dagaal galo walaalkii loo dagaalamo ama qof guriga jooga uu dagaal uu la galo oo istiiraan oo isku dhacaan hadii ilmuhu uu dareemo inaan cid ka warheyn la daneeynayn ihmaal haduu dareemo oo waalidkiisa iyo dadka masuulka ahaa inaanay isaga daneeynayn xaqiisana u soo jeedin waa waxyaabaha keena inuu ilmuhu buuq iyo qeyla sameeyo si uu u soo jeediyo dadka uu leeyahay dawaan jooga ma maqni لما حيواها كيانا وحا كم إذا ينعروتو يسكول عانو استيلان وستيلان هنا صح بيدبا وحلصينا إياه أما وحسوه إليه كي كلاك حناقيا وحا كم إذا ووليبا انت الدنباس وابطي أفلامتان تقال كاميرانا يعروتين تيفيه لوريقة قريها أي سود دايا ووليبا لقسو ترجمه يكاو بويقة مريكك أما قولوين كاو استيلانك قودهان المهي مركو داوضو mid ilkaha ka daadinay mid kale deesna uu ku tijaabinayaa mid harati uu dhiibay ka kale uu ku tijaabinayaa marka waayida waa dad aragta xaruurtada isweydilaysa waxa qayb weyn ka ah aflaamtan iyo filimaantan aad daawadsiinayse feeriyaha lagu ka buuxo waxaad ogaataa amarka la isla dhacayo waxaad ogaataa ilmahaagu casharkan uu qaadanayaa waanu barakad kal garaynaya waxa kamida inuu ilmuhu uu tirsado in naftiisi inaan ina la dhargeyn isbaac lagu sameeyin ilmaha ugu seen hor u sheegna xalqad hor aanu kaga waranay dimaaha hilib iyo biyo meel yaalay yani maaha iyo wasalado dhiga yani maaha wax meel dimaaha lafo waa insaan baahiyo leey saadu baahanta cidku tix galisa ku qiimeysa ayu ilmaha noo baahin la tix galiyo marka ilmuhu haduu dareemay in la tix galinahay caadifadiisi ay maran tahay waxyaabaha ay sababi karto waxa kamid in carruurta isku dhacaan oo istiiraan محالا بيد الله تعالى حلقة صوص عطائي نكفى فهندونا سيدي كل انضم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسول كني منا يا مولا كني رسول كني منا يا مولا كني مكو كدشو مدينة نواه وجرودي واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها